dagaal wuxuu u dhacay meel baraag ado baraag loo qabayay buu ka dhacay dagaal. Waa gartay. Maxaa khasaara oo ka dhashay dagaalkaas? Halkuu ka socdaa si gaar halkuu ka dhacaya dagaalku? Aagaar meel la yidhaahdo laba galle oo cabdullaahi guri ku magacaaba deegaan wey degan yahay oo dagaaloodii kulayeen oo guryahoodii kulayeen ay degan yihiin wey. Imise kilomitr caabudo ku jiraa? Marka u bato shan iyo toban kilomitr. Dhinaca wuxuu ka degan yahay bariga. Walaal dagaalku waa adgaraysa isaaka bilowda hadda socda. Waa tahay khasaaraha maxaa nooga sheegi kartaa ka dhashay dagaalkaas ilaa saaka ilaa haatan socda? Khasaaraha waxba kama sheegi karo sababta weeye khasaaruhu waa badan yahay. Niman meel degan oo guryahoodii degan niman baa ilaahay wuxuu ku falay ilaahay amarkiis dadka ilaahay qodoba meel bay degan tahay ilaahay dajiyey niman baa diiday meesha ay deganaayeen inay imaansadaan daraaga ku qotaan oo gurya ka dhistaan waa diiday. Gudoomiye, maadaama maamulka aad tihiin, soomaahan inaad ka madax banaanaataan anawiinka qabiil. Annaga waa la hadalnayo madaxweynaha la hadalnay, madaxweyne kuxigeenka ka hadalnay, waxaa la go'aniga la hadalnay. Dhibaatada halkaa ka socota intay sadexin baanu waxaanu geynay siboodyo badan, waayo anigu mas-uuliyad baana haysata. Mas-uuliyadda markay ku haysataa waxaan rabaa mas-uuliyadda kaleo waddanka degan inaad la hadasho. Gudoomiye, adiga madaxaaga baa la hadlay, kulliga ku dhan baa la hadalnay. Kana waa ka madax banaanahay baad maxaa leenay. Ma noo qiyaasi kartaa dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay waxa ay qiyaasa ka bixi? Ma qiyaasi waa bixi karo saaki sa u bilaabatay hadda wali socotaa dhaawac iyo dhimashaduna waa badanyahay baa laleeyahay adaba meelood bashay naleeyahay weeye kulli waa la ogaan doonaa hadii alla lakin hadda intaasaa dhimatay iyo intaasaa dhaawacmay kuma oran. Lix ruuxaa dhimataan maqalay, 15 in ka badanna way dhaawacmeen. Walaalow dadku warka waa iska sheegaa anigu meesha ma joogo weli meesha jooga maayo beedka ma keninin ummadda arada joogtaana beedkii baa ka dhalatay nima suuran wuxuu sheegayaa ama inaaba goor dhaco ama kadib dhacaba ma rabo waxaan sheegi karaa wuxuu san u dhaceen inta dhibatay inta dhaawacaa saasaan ogaan karaa. Waa tahay, waxaa goobjoogayaal ay sheegeen in maydadka dadkii ku dhintay halkaas la aasi waayey, warka maxaa ka jiro? Si loo aasi kareen maba la aasi kareen waxbadaaba socotee si loo aasi karaa. Hadda ma cusba inay dagaalamaan beelaha halkaasi wada dega, dowr intee la'eg ayaad ka qaadateen joojinta anooyinkaasi qabiil? Waxba lagama qaban kara baadi nin meel degan yahay nin ku duulaa maxaa ka qaban karaa anu baa geysinayo dowladda aan la hadalnayo mas-uuliinta annaga la shaqaynaa la hadalnayo wax kasta waa samaynayo nimankaan waa diiday mataqaanaa inay meesha ay degan yihiin ay degaraadan ka imaasadaan waa diideen waxay u socdaan degaan dadkana degan yahay inay rabaan inay ka kiciyaan meesha tahay. Waxaa la leeyahay gurmadyo kala duwan ayay helayaan beelaha dagaalamaya. Gudoomiye, soo nasiib darro maahan in xilligan dhul daaqsimeed lagu dagaalamo iyadoo 2022 la marayo. Waa nasiib darro. Maxaa qof bini'aadam islaama abishay maxaa ka yeelaysa? Ilaahay agtiisa wax ka yeeli maysid, ajir ka yeeli maysid, curid maysid hilibkiisa. Wax dara ku jirta lama arko akhiriyaha dul minna. Waxaan u soo jeedinayaa waxaysan yeelay. Waxaysan yeelay baan u soo jeedinayaa. Maxaysan yeelay. War ninkaa duulaanka oo ninka gurigiisa ku duulaanka oo raba inuu dalka ka kiciyo war ka kicisay oo ka kicisay oo ka kicisay oo kaa carariyo kaa carariyo kaa carariyo meeshii ugu dambeeyay say maraysaay kaar baan leenahay waxaan leenahay dowladda soomaaliya wax ka qabata dowladda itoo baan kaliyahay galmudug ba wax ka qabataan leenahay horaan uga warbixinay waa u sheegnay waa u sheegnay arrintan baa kala ma lahan in dowladda galmudug gobolka galmudug ee wax ka qabato ciidamadeeda say adduunka ugu gurmayso dadka u kala celinayso oo kala raba dadka inay u kala celiso asarda sameyna jirnayayda oo ka dhexsaday ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,
استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدلعك دريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديد.